munaasabadan oo ahayd xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo ku beegan 8-da bisha 3-aad ayaa ka qabsoontay hotel Mansuri magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, agaasimeyaal ururada haweenka Soomaaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay haweenka oo la tiri dadka Soomaaliland halkan aan maanta joognaba joogeen, iyaga ayaa moogtahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moogtahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jira. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisan nahay haweenku way ku dulban yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenk maadaama dhaqankeenna waa adag yahay qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga dooday, waananu baaskareen baarlamaanada loo dirtay baarlamaan baarlamaankii hore si ay u dhacda garan maaye arrintii ma fulinawdii. Waxa weyaan haddaba iminkii haatuna annaguna waa idinla hawl garaynaa, idinkuna ka hawl gala xaq aad leedihiin. Maanta waa maalin qaran oo ay haweenku leeyihiin si loo asteeyey Eid Maalis. Haweenweynaha adduunka oo dhan baan hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda iyadoo madaxweynuhu dumarka iyo adduunkaba haweenka adduunka uu hambalyo u diray, ana anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya bacdibaa baan ahay mas-uul ka tirsan xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha aba haweenkan idhaahdo Reer Soomaaliland, ururka qaranka warwa sabsab xildhibaanadii jeebaan salaamayaa xildhibaanada iminka hablaha ugu soo dhaway qarka taagan inay maxaa la yidhahdaa ina madaxa baarimayna laakiin golaha ugu soo dhawa. Dhammaantiin waxaan idii rajaynayaa khayr maalinta maalinteedan, ilaahay nabad iyo khayr iyo caafimaad nagu gaarsiiya ayaan rajaynaa insha allahu. Haweenka haddii aanan kusii hadalka intii badeed waa laydilaa maanta dhan baa la hadlayay anigoo kadaba tegaynii wixii hore la yidhi. Wuxuu ay leenahay haweenku meel fican bay marayaan, guulna way joogaan maanta. Waxyaabaha tacadiga ah ee meelaha qaar ka dhacaya ama baa aynu odhan karno waqtiyadan dambe waynu u yara fara badan yihiin. Anigu daraad baan sheegay marka madaxweynaha la socday annow maxaa la yidhaha hurubkii nagaad, waana baleynaya iyagana nagaad. Dee iminka dowladdan aan ka tirsanay Muuse Bihi Cabdi waa idinkii arkayo darajamiidhan bay ku ayay ku taageen. Haddaba hablo idinkuna si kaha taaginayay oo odhan inay saraakiil baanu nahay. Dee kuwan yaryaree dhuudhuuban ee halista ah ee halkan hor taagan ee miidiyaha ah, dee haa ilay waanu idin shukaaminaynaa ilayn haddeed af Soomaaligii garanayn annagaa ilaahay nagu tufaye. Waxa weeye dee kuwan guursada layna markuu ugu yaryahay dad dabku kuu shidaya mid baa wuxuu igu yidhi maxda waxa la yidhi islaantaada ka adag oo inaad maxay iga adkaataa baa dhi brofesoradaasay dhashay. Kolkaa waxa weeye raggu ha ogaadaan ka haas liina inay gabadhu ka adkaata dee ninkaanay naagtu ka adkaani reer ma dhaqdo, bal haddee ninkay naagtu ka adkaatuu baa reer dhaqda. Ha loo dul qaato nolosha gebigeedabana haddaad doonayso inaad ka soo midho dhaliso waxa lagaaga baahay sabir u taxamal, dulqaad iyo sabir baa lagaaga baahay. waxa weeyaan gabadhani afartan gidaar bay xukutaa markay soo gasho hadday sanka kuu taagto, dee afartan bay xukutaa. waxa weeyaan muxuu ahaa ilaahay waxaan ka baryayaa in hableheena uu ilaahay u soo saaro cawl khayr qaba. iyadana waxaan ku sheegaynaa inaad tirada ku darsataan wasaaradda warfaafinta iyo doorkeeda wacyigelineed ilaacaddii telefishinkii goob kasta iyo gidaar kastaba inaannu fariintiina qaadno gudbinno weynayno runtii meel dheer gaarsiino. taasaan kaga cusayaa. Talabaad, dee doorkayga wasaaradda warfaafintu halkanuu ka muuqday sababtu ka muuqdaana waxa weeye inma kamaradahan in hor yaalla iyo xafladda aynu halkan ku qabanayno iyo runtii fariinta maanta halkan laga dirayaa waxay gaarisaa bulshadii waa doorkii wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta. Haweenkeennu ganacsiyada iyo halabuurka waa ku fiican yihiin, way kobciyaan way kiciyaan, laakiin ganacsiyadoodii caqabado fara badan baa haysta oo caqabadahaasi waxaa ka mid ah in ganacsigooda uu yahay mid sheebadahooda gacmaha lagula jiro. Maadaama hooyadu ay ganacsi samaynayso, qoyskii iyo caruurta ay maamulayso, ganacsi kastoo ay samaysaa waxaa dhacaya mid qoyskii uu gacanta kula jiro oo uu isticmaalayo oo aan sii waarin buu runtii noqonaya. Marka caqabada runtii fara badan baa jira. Caqabadaha faraha badan la siinayo dhammaanteen ka hawlgalno
sida aan u qaadi lahayn ayaa loo baahan yahay ku shaqeyno waxa xukuumadda ku guuleysatay oo anaga wada jir runtii aan ku shaqeynay hay'adaha kala duwan ee dalka in markii hore siyaasadii gudniinka fircooni ah ama gudniinku in golayaasha wasiirada loo gudbiyey si ay wadoodaan una ansixiyaan si wax looga qabto xaaladaha gudniinka oo iyagana haweenkeeni caqabado weyn runtii ayagana ku noqonaya aad baan diin wada salaamayaa aniga maanta difrent weyn bay ii tahay xafladani waayo lix iyo sagaashan kii ayaan bilaabay xafladan oo kale inaan ku qabto madaxtooyada soomaaliland wax imkaaniyaada oo aan ahayn haba yaraatay may jirin xataa madbacada noo sawiray may jirin boorarkan art baa waxna noogu sawir jiray art sawiradeedu waxay badnayd black and white boorka maalintaa samaynay national organizationka waxaan meysano dhibsaasaya black and white boorarkii marada ahaa ayaa lagu qori jiro weli qaaxayo oo taariikh wanaagsan ahayd halkaasay soo maray maantana meesha ay taagan in wad aragtaan waxaa laga yaabaa inay cabsi jirto somaliland oo siyaasiyiinteenu iyo xisbiyiinteenu ay isku buuqaan oo hadal la isku tuurtuuraan laakiin haw kullana somaliland baan dilnay tan oo dhulka taala 79-kii ayaa cudur ugu kala adkaado lagu kala baxay gurigaa shaqaalaha aadad baa la isgacan qaada mise sanaa ka dambaysay 79-kii demaatashituniyo sana ka dambaysay maxaa la malay somaliland haw badina dadkii way koreen majuur bay noqdeen way qaangaadheen awlaadka dalata qaangaadheen hataan ku noqdo maalintan oo ah maalintii haweenweynaha adduunka xuquuq baynu leenahay meel wanaagsan baynu maraynaa madax baynu nahay dakhtaraynu nahay injineeraynu leenahay looyaraa jira ciidankii weli kaayan kaarkaya hadii saraakiisha halkay marayaan cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam amna wala aasi jiray waxaan siiyo madaa cumar bin khadaab ayaa ooyey isagoo la jooga asxaabtii maxaad la weysaa baa la yidhi inanta idiyo garka ciidiga biinaysa oonana xabaal ku ridaayo ayaa la weeyaa guri waa la soo maray marxaladaa la soo maray waa laga soo gudbay meel wanaagsan baynu maraynaa insha allah ilaahay ha inoo siyaadiyo maanta waa maalin weyn waxaa la xusayaa adduunka ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka innagaa ugu badan haweenka ugu badan iyagaana tarmiya bulshada waxaa rag dhaadheere waaweyne murugyada waaweyne xaawali un baa dhashay xaawali yar oo laga yaabo inay 12 dhashay oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa hadaa ninka haweyne murugyada waaweyne ay noo dhashay waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku ku leeyahay bulshada maaha inaynu maalin kaliya u madaxusno 385 habeen ayaa ilaahay sanadka inooga dhigay daqiiqad walba waqti walba ta heeganka ah ta xusuusan inay ubadkii quudiso xambaarto naaska nuujiso cunto u kariso maceeshad u raadiso bacad u fadhiisataa waa haween waa hooyadaas marka waxaan aad iyo aad inoo wada xusuusinayaa qiimaha hooyadu leedahay haweenku leeyihiin iyo waajibaadka ay inagu leeyihiin maxamed cali aadan telefishinka star hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed